بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الكسو دواد وروحي عالم كان نجسو جاري وذي كجا إيمان يا حرونت النحية تلفزيون كسومالي كيبل إيه مجلات لندن قد بدأ وحى وجود رون مجلات كسمايو وقد على قرح سميدا من هنتي دورك جودة قرن كا إيه دولتة فدرال كسومالي وهرت جي برلمان كسومالي يا دولتة هوسة إيه مجلات جالكايو إيه بنتلانا وحى أي بلاودي بربرينتا guriyo markaasii loogu talagalay in dadku muddo 3 maalmood ay wa guuraan Soomaaliland wasiirka shaqada iyo shaqaalaha waxa uu ka waramay siyaasadda guud ee xukuumadda Soomaaliland ee ku aadan shaqaalaysiinta dhalinyarada Soomaaliland magaalada Ohio ee dalka Mareykanka waxa ka dhacay kulan ballaaran oo lagu taageerayay dowlad goboleedka Galmudug State wadabada kale daawadayaal waxaa ka mid ah ee caalamka naga soo gaaray labada Kuuriya oo heshiis xabad joojin ah oo u bilowday qarax weyn oo laga maqlay magaalada Kabul caasimadda waddankaasi Afghanistan. Intaasii waa warkii oo kooban daawadayaal u diyaar garooba qodobada kale ee warkeena ka harsan warkii oo fidsan wararka naga soo gaaray magaalada Kismaayo xarunta dowlad goboleedka Jubaland ayaa lagu soo waramaya إن غرح اسمي دا من أو دد بدن أي وحكو نقضي أنا أو أي كم دا هايين دد كهال كاس وحكو نقضي غار كم دا عيدا مدا أمسهم إن بدا ألنت أجوغا مغالادة كسمايو أي وحو كرد عاي حركو تالا أما قوب لغوتو بار يي عيدا مدا جبلان إن مغالادة كسمايو حتى با ورركي وقود دن بي أرنتا سلح حريرا وحا مغالادة كسمايو نوغو سو ورمي وريها سومالي كيبل أجوغا مغالادة كسمايو إدلا آدن محمد دا qaraxan oo dhacay barqadii Saaka isla markaana geystay qasaare isugu jira dhimasho dhaawac ayaa ka dhacay duuleedka magaalada Kismaayo gaar ahaan dugsiga toobarka ciidamada isku dhafka ah ee duuleedka magaalada Kismaayo baabuur noociisu yahay nooha oo laga soo buuxiyay walxaha qaraxa ayaa qaraxan loo adeegsaday waxaana qasaare isugu jira dhimasho dhaawac uu ka soo gaaray ciidamada xirada ku sugnaa Axmed Caato oo ah ku xigeenka taliyaha ciidamada isku dhafka ah ee xaruntooda tahay xaradii Saaka la qarxiyay ayaa goobtii uu qaraxa ka dhacay warbaahinta kula hadlay isagoo sheegay in qaraxani ay fashiliyeen isla markaana ay soo bandhigeen meedka nafti horahan goobta isku qarxiyay waxa uu sidoo kale sheegay axmacaato inay jiraan dad loo soo qabtay weerarkii Saaka lagu qaaday xarunta ciidamada isku dhafka ah ee duuleedka magaalada Kismaayo a'uudu billahi minash shaydaani rajiim Saaka markay ahayd 8 iyo barkii subaxnimo ayaa cadowgii ugus yuu soo weeraray xaradii ciidanka isku dhafka ah dugsigii Kismaayo khasaare way jirtaa dhimasho iyo dhaawac dibaana ka soo sheegi doonaa waana la caabiyey ayagoo maaragtay isku dayeen inay maaragtay qarax labaad iyo hawlo kaleba ay fuliyaan ilaahay baa mahad leh dhimasho iyo dhaawacna way jiraa laakiin dibbaa ka soo sheegi doonaa gaariga isqarxiyay noocuu ahaa gaari noohaa oo cad buu ahaa ismiidaamin bay mise gaari xarada dhexyaalay uu ahaa gaari ismiidaamin buu ahaa oo magaalada ka yimid haye say waxu dhaceen balwar ka beeg gaariga aniga nafteyda waan daba socday magaaladu ka yimid xal albaabkii hore laga soo gali jiray kamuna soo galin wada jir cadda oo magaalada jaamacadda qarkeeda ayuu ka soo leexday jaamacaddan gali rabay aniga waan arkay gaariga leexanayo markii uu gaariga leexdo jaamacadda albaabkeeda aan taaganaan qaraxa maqlay markaan ku soo noqonayna waxaan arinay khasaaraha iyo uu geystay wixii kaloo daba socdayna waa la qabtay mucaamalaad iyo raggii ka dambeeyey oo dhanna waa hayna hadda maartay baaris baana ku socotaa waxaan jirnaa qof aad u gubtay ma qofkii gaariga waday ba qofkaas waa qofkii gaariga waday ee isqarxiyey qofka meesha yaalla waa qofkii gaariga waday oo isqarxiyey gacan ku diigla ahaa inuu wax halaagay ugu talagalay ilaa hadda dadkaas soo qabateen arrimahaasi la xiriirnaa ma qeydan yihiin dhowr qof weeyey ilaa 3-4 weeyaan waa la baarayaa baaritaankoodu waa lagu jiraa qaraxan ayaa ku soo beegmayo xilli 15-ka bishan aan ku gudi jirna agoosta doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo lagu doortay madaxweynaha maamulka Jubaland mudane Sheekh Axmed Maxamed Islaam Sheekh Axmed Madoobe waana qaraxii ugu horeeyay oo ka dhacay deegaanada Jubooyinka tan iyo intii ay dhacday doorashadani Idlaadan Maxamed Degane
TV-ga Somali Cable magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa maamulka Koonfur Galbeed ee uu hoggaaminayo madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ugu baaqay inuu si siman ugu qaybiyo beelaha wada dega saddexda gobol ee uu ka arimiyo maamulkiisa awoodda dawladnimo. Xildhibaanadan ayaa sheegay in saddexda gobol ee maamulkaasi uu ka arimiyo beelaha dega qaarkood ay cabashooyin u soo gudbiyeen. Xildhibaano afartan wax dhiban ah oo ka soo jeeda deegaamada ay ka degaan gudahaan beelaha Daarood iyo Meheri oo dega saddex degmo oo gobolka Bakool ka mid ah oo degmada Yeed, Aato iyo Ceel Barde iyo gobolka Bakool labada degmo ee aan dadka Soomaaliyeed ee degan kala degno oo ah Xudur iyo Waajid degmada Baydhabo deegaanka Ballaaran ee ku leenahay gobolka Shabeellada Hoose oo aanu iyadana deegaankeeda ugu yaraan boqolkiiba konton nahay inaanu halkan ka iclaamino Shariif Xasan oo dhowr jeer wada fariisannay oo aanu taladeedii isu keeni weynay waxaan halkan ka caddaynaynaa haddii uuna nagala tashinin natiijo kasta oo ka soo baxda ma aqbali doono xeel walba oo aanu u adeegsanayno oo aanu ku diidayna kaga hor imaanaynana waanu isticmaalayna halkan waxaan ka caddaynaynaa haddii uu talada aanu isku darsan weyno oo guud ahaan si wada jira aanu wax u dhisan weyno in aanan ka mid noqon doonin maamulka Koonfur Galbeed sida xildhibaankii iga horreeyey oo halkan idinka sheegay waxaad la socotaan xildhibaanadu inay yihiin matalaaga shacabka inay yihiin inay shacabka matalaan sidaad la socotaan waxaa socda maamul soo dhisidii saddexdii gobol ee loo bixiyey Koonfur Galbeed saddexdaas gobol waxaa naga soo gaaray cabashooyin baa naga soo gaaray waxaa naga soo gaaray war aan la aqbali karin oo halkaa ka socda waxaad la socotaan maanta waa laga gudbay maanta waqti yacnii dad maaragtay la duduubo waa laga gudbay in maanta laysu taliyo waxaa la rabaa in halkaa waxa ka soo baxayaahi ay noqdaan wax dadka Soomaaliyeed u qalma wax shacabiga Soomaaliyeed halkaa dega u qalma xildhibaano qaranka Soomaaliyeed oo u dhaartay in ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtee in xuquuqdooda iyo xaqooda la ilaaliyo haddana iyadoo saas tahayba xildhibaankii wuxuu matalayaa deegaanka matalayaa arrintaas xaqiiqiyan waxaan isku daynay si Soomaalinimo ah annagoo rajaynaynay hadafkii Soomaali u geeyay federaal ee noqoto oo ahaa midka cadaaladda dadku ay ku kala baxayaan ujeeddadii aan ka lahayn ee loo soo ugu soo dadaalay dastuurkeennana aad u tihiin in mudada badan ku qornaa ayaa maanta waxaa nasiib darro noqotay oo aad iyo aad aan uga xumahay aniga iyo xildhibaanada kaleba in ay soo noqotay in ummaddii Soomaaliyeed ee deegaanka deganeed xuquuqdoodii xaqoodii lagu tuuro inaan ummadda Soomaaliyeed dhammaan dadka daneeya Soomaali aan u sheego Shariif Xasan inuu jebiyey dastuurka dalka khaasatan qodobada 48, 49, 50, 51 ka oo tilmaamaya habraaca dhismaha maamul goboleedyada sida ay ismahayaan arrintaas Shariif Xasan si cad ayuu u garabmaray Cabdiraxiin Aylaawe Somali Cable Muqdisho Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaa hortagay hanti dhowrka guud ee qaranka oo markaasi uga waramay sharciga hanti dhowrka guud ee qaranka haddaba wariyaheena Somali Cable uga soo warama magaalada Muqdisho ayaa warbixinta ino soo diray waa Muxtiin Macalin Cabdulle kulankan golaha baarlamaanka Soomaaliya ee maanta ka dhacay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho waxa warbixinna la xiriiray dib u eegista sharciga hanti dhowrka guud ee qaranka looga dhageystay hanti dhowrka guud ee qaranka Noor Jimcaale Faarax iyadoo sidoo kale lagu soo hadal qaaday xilliga uu xirmayo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya Noor Jimcaale Faarax hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa mudnaanta ka hor akhriyay dib u eegista hanti sharciyadka hanti dhowrka guud ee qaranka isagoo sheegay in sharcigan uu ka hortagayo musuqmaasuqa iyo lunsashada hantida qaranka mashariicda la bixiyay iyo kontraktiga la bixiyay la dagaal
دوميها بارلمان كصومالية بروفيسور محمد الشيخ اسماعيل جواري أو كلن كشرق دوميني أي عيما يوقت قال لحير يوك الفرد قال لحاد يقراها بارلمان كصومالية طلبك فريد الله تعالى ونحرصان فخدي سرس الجحال أخراني أخرى إلا شهر كالفرد كالتبر كولا قالوا وكالتوار تعالى أيال الله بلوط وخسر أخرى أخرى حتى سوّي أول الكفّية لإيران وريان قاب وقرط قصة مركز حركة الفني الذي جاء تاريخ الروم ليس سوّت نبأ فمرت شعر فدي الكفّية هو عايش رأي الإيران يلقى تميل أجداد ويلا ولا هي عن يوم ولا تقدر الكفّية عن عليه تصور عدين معلن عبد الله الصومالي كيبل مجلة مقدشو وزير كشقادة يشقالها الصومالي لأن أوتريفيشك الصومالي كيبل ورئيس السياسي أوحى وكور رمي سياسي الجودة حكومة دا الصومالي لأن كأدن شقالة سين تدلن يردا الصومالي لأن وريها الصومالي كيبل وقصة ورمى هلك سي عبد الفتاح إسماعيل أيها وربحنتن هلك أي نقصة ودري wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland Dr. Cabdi Awtaahir oo maanta wareysi gaar ah ku siiyay telefishinka caalamiga ah ee Soomaali Cable xafiiskiisa wasaaradda ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ay bilaabayaan olole ka dhana ah sidii ay shaqo ugu abuuri lahaayeen dhalinyarada ka soo baxda jaamacadaha dalka isla markaana wuxuu uga digay in ay shaqaalaha ajnabi ah dalka dibadda iska keenan ee shirkadaha خيالا أقول بحنا كم مدة فرسان بحقوق ضد الفصح حقوق ضد المو حقوق ضد حاكمات حقوق ضد البدبالي حقوق ضد قوطي كشقيني يعني وحيتاي واحدا بانوقع بساخي مارك صاف سنسان ودري يلوانا حقيقينو إنو هيوقف كي مشارك كيسي حقيسي فسعيسي حاكمات كيسي بدبالي جي كورتاكو حالا دوكي دي باتبو كيني يعني حزن السلام وحيالا عاكما طرف كيني شقاد وحاسو لمحكم مدهل قيبها ومي مسلي وزارة كوش قيسو waxna baan noo shaqaysta haddii wax yimaadaan marka waa ka hortagna haddii marka waxa soo adkaadaan maxmuud aan gudbin wasiir abdi aw taahir oo kamid ah wasiirada sida weyn ula safan garabka wasiirka madaxtooyada hoggaamiye ee khilaafka xisbiga kulmiye ka taagan oo aan wax ka weydiinay khilaafka labaad ee markala ka soo cusboonaaday xisbigaas ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo muranka ka dhex taagan xisbigaas balse maalmahan u dambeeyay waxaa si weyn dadweynaha ku dhaqan magaalooyinka Hargeysa Barbara iyo Burco aad isha ugu hayaan loolanka adag ee ka dhex taagan wasiirka dowladda Maxamuud Haashi Cabdi iyo wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Haaji Xasan hase yeeshee khilaafka xisbiga kulmiye ee waqti haadirkan dib u soo cusboonaaday aday ayaa la garanayn wajiga uu yeelan doono iyo qaraha siyaasadeed ee ka soo fool leh xisbigaas go'aanka ka dhahay wasiirka tuulada iyo wasiirka dowladda hawada saacadda wasiirka protokolka siyaasadda xisbiga ee isbedeshay wax siyaasadda istaraatiijiga ah siyaasadda xisbiga waa mid weyn xisbiga kulmi waa xisbiga dadka hagaamiya xisbiga siyaasadda waa mid kale marka aad sheegay siyaasadda ku gariyaan marka inta ma maqan saacadda wasiir ee hadii madaxa wada sinaayo waxa kanka wasiir kulan maayay dadku shacabku shaayay in uu sharxiyay isla waqtigan la sugayo in uu la waqo xisbiga sharxiyaysa madaxa wada sinaayo hadduu uu waxaan gudbiyay markii hore ajmaac bisheen qaadi lahaa moota maali kale hadii ajmaac siyaasada waxa uu xuli soo jiro Iftaax Ismaaciil Caarshe Soomaali Cable Hargeysa madaxa fayadhowrka guud ee Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan isla markaana waxa uu fariin u diray ganacsatada Soomaaliland wariyaha Soomaali Cable uga soo warramay magaalada Boorame Nuux Umar Kadiye ayaa warkan inooga soo diray halkaasii
مدح فيدا ورك دكمة بورا ما حرسي أحمد جرب يري وما تور باهنت كل هاللي يجودها مجال بورا ما إحرم تقبل كاول أي واحد وكور بحيي دور أريموت إشجعوا وجه الرئكة ليلا بدي سنو أي وكسبنا دولة هوس دكمة بورا ما أي ومدح ذكاها فيدا ورك دكمة بورا ما وحوك هاللي وحيابا يكون جولستين إن المجال بورا ما أي كسر كليان وحن كور كلا إن كور تلو هيرسي أحمد جرب يرى مذا حفيده وركدنج مذا بور ما جنا عشته ذا جذها مجاله ذا بور ما أيجو علامه كردو سود دجيا يسدو كله هتلا ذا قاركود أو يجو بيها ودوين كاكو ضاديا أي واحد يري نيبا لما جنا عشته ذا يكهو كردنج مذا بور ما حمسو الدنيا يا ما هي عادي ستيل يا أخي نقدر علام قاعدين كييجي وحن مارن مثلا تغيير الشاردين يو هو جوان عصره بطريقة أيها الأخوار المقادة بورمة وبنادة لقي بنيت أيها إلى هنا كحرات اليوم بدأ وقفه مضني فعل خاص فعل مقعمة وحنو شيء لنا ليه كان روا أركو ألعاب بعدي سو يبين يوم مدى كي يبين إياه ليس كنا والله قادة قنا حدنا والله صاريا وحقروا شيء لنا لما كانوا بيلا لا يبريها حار لها ليه على يستمر في جربية سيدة إياه إلى هدي جربية سيدة إياه إلى حيستير لي فيها وحيستير لي مدى كسو ديريا waxaan ku wajiyay ganaax adag waan nuux Somali Cable TV magaalada Burma suuliyinta rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubaland ayaa maanta kulan qaday sharaf ah u sameeyay qurba joogta Jubaland ee dhawaan dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose kulankan qaday sharafta oo ka dhacay xarunta JCCI ee magaalada Kismaayo ayaa waxa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubaland madaxda rugta iyo qurba joogta Jubaland ee ku sugan magaalada Kismaayo qadada kadib ayaa masuuliyiinta JCCI iyo qurba joogta waxa ay halkaasii ka jeediyeen hadal kala duwan oo ay ka mid ahaayeen sidii qurba joogta ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska iyo waliba horumarada ka socda deegaanada jubooyinka shaafi iyo JCCI iyo staff JCCI ayaa aad u mahadcelinaya iyaga noo suurtageliyay kulankan qiimaha badan qadada sharafta leh taasoo inagu magaalada wada joogna aysan suurtagal noqonin inaan is aragno kulanno marka waxaan leeyahay mid loo baahnaaday ahayd JCCI oo hawlaha ay qabtaan isaga sheekeyrin hadalkaan nimba munaasabada meel buu leeyahay anuu waxaan rabaa dadka la hadlayo oo aan la hadlay wada qurb joogta way la rabo inay dulkan iyo dalkan ku soo laabtaan duu Alla idmo maal galiyaan dadka qurbaha jooga ee adduunka naga fiirsanaya gaar ahaan anigu Mareykanka ka yimid Oregon halkan waxba kama jiraan boqolkiiba boqol waxay ka nabadgelyo badan tahay magaalooyin badan oo Yurub ama dibadda oo ku faaran nabad ugu intii ugu dambeysay todobaadii bilood ee joogay iska daa wax dhaceen xitaa waxa ku yaraa inaan maqalo accidentka caadiga ee aan ahayn mugtay kuwa waaweyn ee laga cabsada marka imaada wadankii maalgashi ku sameeya dhul baa la siinayaa tafsiilaad baa la siinayaa ama ha noqoto kalluumaysato ama beeraley ha noqoto ama dhismo ha noqoto ama ganacsi waxa la waxa doonaysaan waa la idinku kaalmeynayaa saa daraaddeed waxaan idin leeyahay imaada dhulkiinii oo ku soo noqda bulshada dalkeeda dhista oo horumarisa marka dhulkii waa nabad waa barwaaqo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay wad maasantiin assalaamu calaykum waxaan rabaa wax yar inaan ma taqaanaa ana dib u noqdo qurba joogta markii la leeyahay qurba joogtu waxay isku dayeen muddo fara badan inay sameeyaan wax ilaa Jubaland sameeyaan noocyo badan ay ku fikireen marka kolba nooc bay soo bilaabeen waqtiyo badan bay soo bilaabeen laakiin waxaan idiin sheegayaa anigu raggan ka midka ahaa qurba joogtanadii xagga ciidamada waxaan ka ahayn xagga siyaasadda iyo kulankii koobaad raggalay mid nin ka yimid ingiriiska laga soo diray iyo aniga oo laga soo diray ma taqaana meesha la yahay denmark laga soo diray
ayaa shirki koobaad waxaan ku qabantaa ku kulanay Nairobi ayaan ku qabanay anaga oo labaneen عليكم halkan waxaa idin ka salaamayaa everybody from UK ma joogto dhan waxaan mahadsantahay to the way that so that we see ICSC waxaa idin leeyahay waxaa rabaa inaan dhalinyaradu u sheego all over the world inta is safe because ani markaa soo baxay everybody was like are you crazy Hakadonisa but look at it it's safe you can come to your country it's very safe you have a country to go for holiday now So please come and see your country first and then talk about it. That's all I want to say. Thank you very much. Gabagabadii kulankan waxaa hadal ka jeediyay Shafi Rabi Kaahin gudoomiyaha rugta ganacsiga ee shirkadda Jubaland waxaana ugu mahadceliyay ganacsatada Jubaland sida ay uga gaantay ka qayb qaadashada horumarka ee dib u dhiska jubooyinka isagoo amaanay in doorkaasi ay kaalin muhiim ah ka qaateen qurba joogta loona baahan yahay in kaalintooda ay sii xoojiyaan. Martida halkan aan dadana ugu yeernay ka kooban xildhibaanada baarlamaanka Jubaland qaybta qurbaha ka timid gabdhaha walaalaha qurbaha ka yimid iyo wiilasha faraha badan ee wadamo kale duwan ka yimid reer Jubaland xubnaha xafiiska JCC dhamaantiin salaamu allah alayh dadkan waxay ka shaqariyeen meelo fara badan inay ka kasoo kala jeedaan anigu kulligiin soo dhawaanay leh markay xaaladu liidato ruuxa xataa hadal kugu taageera runtii si gaara ayay xusuusiisu kugu ooli si gaara ayay jaaliyadaha iyo qurbajoogta dalkan Jubaland wax dhisay waa qurbajoog baarlamaanka Jubaland hadda xildhibaanka ay sheegay 160 waa qurbajoog waxaan aad taa ugu si faraxsanahay inay maadaama sharciya iyo law and order ay dadkaasi garanayaan baarlamaanka Jubaland inay saw bataan waa guul idlaadan maxamed degane telefishinka Somali Cable magaalada Kismaayo wararka ka imaanaya magaalada Qardho waxa ay sheegayaan in lacag gaaraysa $10,000 lagu wareejiyay gudiga qaxootiga Yemeniinta ee ku sugan magaalada Qardho waxana lacagtaasi ku wareejiyay gudiga gurmadka qaxootiga ka yimid Yemen ee Puntland ciiltire ayaa warkan Qardho inaga soo diray wareejinta $10,000 ee lacagta Mareykanka oo ay gudiga gurmadka iyo taakulaynta qaxootiga Yemen ee Puntland ay ku wareejiyeen gudiga qaxootiga Yemen ee xaruntiisa magaalada Qardho ayaa waxa ay qayb ka tahay taakulaynta iyo gurmadka loo sameeyay walaalaha qaxootiinta Yemen ee ku soo qaxay deegaanada Puntland gudoomiyaha gudiga gurmadka iyo taakulaynta qaxootiga Yemen ee Puntland iyo Sheikh Daahir oo Cabdi oo ka mid ah culimada Puntland oo warbaahinta kula hadlay madashani ayaa faahfaahiyay waxa xilligan ku soo beegay in lacagtaas soo gaarsiyaan gudiga gurmadka qaxootiga Yemen ee magaalada Qardho ee awalan waa in salaamayna dhamaan dadka halu khayrka ah meel joogan ba waxaan caaw marto u nahay maljaa ama makaankii qaxootiga ee Yemen iyadoo gudigan u horkacayo fadiilatu Sheikh Daahir oo Cabdi socodkaana macnihiisu u yahay in aan gaarsiino walaalaha Yemeniinta ee ku jira xerada qaxootiga ee gobolka Karkar ee degmada Qardho oo gudoomiye u yahay Sheikh Cabdu Qadir Yasiin Maxamed lacag dhan $10,000 anagu matalayna gudiga gurmadka qaxootiga Yemen ee Puntland iyo culimadoodii ee horena aan u gaarsiinay muddo ka horeysa lacag $10,000 iyo wixii Allah subhanahu wa ta'ala qadaro dhamaan waxaan u duceynaynaa dadka ahlu khayrka ah dibad iyo gudo lacagta soo diray muhiimadda lacagta u soo direen ay ahayd in la gaarsiiyo dadka ka soo qaxay Yemen meel ay joogaanba warka waxaan u deynayaa fadiilatu Sheikh Daahir oo Cabdi munaasabadan sida hadda uu Sheikh Ahmed sheegay wax ku saabsan tahay qoladii laajiinta ahaa oo Yemen oo joogay Qardho iyo waxaan rabnaa inaan ku wareejino mas'uulka sare oo Sheikh Cabdu Qadir Yasiin $10,000 oo madbaxa iyo wixii ku saabsan loogu maaragtay karinayo wixii u baahan yahay suuqa looga soo adeegayo oo koosaara iyan $10,000 ku wareejinaynaa horena sida uu Sheikh Ahmed u sheegay $10,000 baanu ku wareejinay marka munaasabadaas bay kulankani ku saabsan yahay aad iyo aad waxaan u duceynaynaa dadkii gudaha iyo dibadda ka soo diray lacagtan oo Soomaaliya oo dhan ka koobnaa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan u baryaynaa cimri dheer iyo amal saaliha
iyo ilaahay subxaanahu wa ta'ala caruurtooda iyo nafahooda iyo dhamaan iyo iimaankooda alle inuu ku badbaadiyo sheekh abdu qadir yasiin maxamed gudoomiyaha gudiga qaxootiga yaman ee qardho lacagtan lagu wareejiyay dhankiisa saxaafada la hadlay carabka ku adkay in lacagtan la soo gaarsiiyay xilli baahideedu ay taagantahay ilaaha mahadle sida aad hadda wada u wada jeedaan waxa culimada sheekh daahir oo abdi iyo sheekh axmed yusuf daad waxay igu wareejiyeen lacag 10,000 oo dollar ah lacagtaas oo loogu talagalay markaan u cabarnay waan u sheegnay inaannu hawshii aan gacanta ku haynay oo waxa weeye muqayimkii qardho oo laajiinta yemen ay ku jireen inna ku leeyahay deyn badan wulin aan waxba aanan u hayn wixii aan horey u haynay hore naro ku dhibay 10,000 ay naga dhamaatay iyo wixii aan aan haysanaba ayay waxay ugu deeqeen lacagta 10,000 inaannu danahooda ugu adeegno iyadoo uu shidan yahay madbakh ballaaran oo 431 qof ay ka cuntayaan oo waxa weeye saddexda xilliba dab ku shidan yahay waxaan rajaynaynaa marka iyadoo aan rajaynayno in waxa weeye xilli dhow ay degi doonaan magaalada oo guriya kira ah waxa weeye sidii lagu heshiiyay ay degi doonaan jaamacadina la furi doono waxaan rajaynaynaa inta aan sii hayno iyo wixii intii aanu haynay kharashyadkii aanu galay in insha Allah noo anfacdo iyo wixii kale oo emergency noqda oo waxa weeye haddaba waxa ku jirta 800 oo dollar oo aan gabar dhaawac ka gaareen aanu u sii qadinay oo aanu sii siinay ayaa ku jirta insha Allah marka waxaan u ducaynaynaa culimada lacagtan soo gaarsiisay oo runtii juhdi ballaaran ku bixisay waxaan u ducaynaynaa dadkii lacagtan la baxay maxamed eertile tv ga caalamiga Soomaali Cable magaalada qardho wasiirka xanaanada xoolaha ee Soomaaliland ayaa waxa uu ka waramay talaalka xoolo gaaraya 3 milyan oo markaasii xoolahaasi la keenay dhinaca iyo Soomaaliland wariyaha Soomaali Cable uga soo waramay magaalada Hargeysa Maxamed Aadan Dirir ayaa warbixintan magaalada Hargeysa inooga soo diray mas'uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskooda ayaa sheegay inay si rasmi ah dalka uga bilaabayaan talaalka xoolaha wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha wasiir ku xigeenka wasaaraddaasi iyo gaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa sheegay inay talaalkan qaadan doonaan 3 milyan oo neef oo la talaali doono iyo 700 neef oo ay sheegeen inay bukaan isla markaana la daweyn doono ugu horreen agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Jaamac Maxamed Adawa ayaa faahfaahiyay ujeedada xilligan loo talaalayo xoolaha maadaama ay gobollada dalka qaarkood ka taagan yihiin abaaro saameeyay dad iyo dunyaba in xoolaha la talaalo aanu xanuunku wax yeelaynin wax kuwii la talaali waayeyna in xanuunku uu wax yeelayay sida marar badan ribootka aanu ku maqalay meelaha xanuunadu ka dhacaan waa meelihii dadku ay diideen in xoolaha loo talaalo marka wixii xanuunsanayana waa laydiin daweynaya wixii caafimaad qabana waa laydiin talaalaya dhinaca kale wasiir xigeenka wasaaradda Cali Maxamed Cilmi oo halkaas isna ka hadlay ayaa sheegay in mashruucan ay kala shaqeynayso hay'adda cuntada adduunka ee FAO isagoo intaas ku daray noocyada cudurrada ay qabaan xoolahan ee laga talaalayo badanyiin xoolo malna oogay u guulaan malna xeebaha ayay qabtaan waxaa laga yaabaa maanta imika xagaabay ku jirnaa inay hawdka u badan yihiin ama oogada seenu naqaano meela qaarkood abaar baa ka dhacay waa laga soo hayaamay meelay isugu gureen xoolihii sidaa darteed waxaanu tiimamka ku adkaynaynaa inay meelaha xooluhu ku badan yihiin ay tagaan ku qorlaan qasab kuma ahe ku qasbayay inay halkii xoolo joogaan daawada lala tago la geeyo runtii hay-adda FAO iyo wasaaraduna kormeer joogta ayay ku samayn doonaan oo mar walba la socon doonaan siday shaqadu u socoto siday daawayntu u socoto sida uu ninka shaqaalihi u gudanayo shaqadiisa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha oo gudoomiyaha ka hadlay munaasabadan loo qabtay in lagu diro kooxaha talaalka fulinaya oo ay meel gelinayso hay-adda FAO ayaa dadaalan u soo jeediyay shaqaalaha ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha ee soo talaalaya xoolahaasi kuwaasi oo maanta u kala bixi doona 6 gobol ee Soomaaliland sana meelaha muhiimka ah inay u soo jeestaan waxaa intaa ka hadlay bisha koodeeda waxaan ka rajaynaynaa dadweynaha
محمد آدم دير الصومالي كيبل هرقيساء دولة هوسة مقالات قال كعيو دولة قبلات كبنتلان ايا وحا اي كردقا قدي بربورينتا قريو اي مركز دادكا كردقا مقالات قال كعيو كدقنا ايين حرمي هوري اي دولة الصومالي اي لحيد او لوقبت متسدح مع المودة وريا الصومالي كيبل قصو ورما مقالات قال كعيو شينا عبدي احمد ايا وربحنتان مقالات قال كعيو نقصو دري burburintan maanta ayaa waxaa lagu bilaabay qaar ka mid ah guriyo hore ee dawladdii dhexe dalka Soomaaliya kadib markii dawladda Puntland ay dadka degan xarumaha dawladdii dhexe dalka Soomaaliya kuna ganacsan jiray qaar kood ay ugu baaqday inay baneyaan si Puntland ay ula wareegto guriyahaasi ciidamo iyo cagaf cagaf ayaa aroortii hore ay saaka ku wa barisay xarumahaasi duqa degmada Gaalka iyo Cabdi Axiis Jaamac Nugaal ayaa dadka degan guriyahaasi la burburnay ugu baaqay in ay iskaga baxaan si dawladda Puntland ay ula wareegto maadaama uu dhamaaday xilligi dadkaasi shacabka loo qabtay inay guriyaha baneeyaan Abdirashid Maxamed Xirsi oo ah wasiirka howlaha guud ee dawladda Puntland ayaa uga mahadceliyay shacabkii deganaa guriyaha maanta la burburiyay qaar koodna ay dhimay yihiin waxaana tilmaamay in ay ogolaadeen dadkaasi in ay baneeyaan dawladuna ay la wareegayso qorshana loo sameyn doono dawladdu galkacay muddo badan bay ku soo taamaysay wayna timi maraad bay ku soo taamaysay inay wax ka qabato magaalada Gaalkacyo ee burburkii dhismihii lagu sameeyay dib aad u badan buu keenay magaaladii way xannibantay jidad ahaan buu baaba'day biyihii meel walba ay ka galeen dabahaan Gaalkacyo sucadeedii iyo karaamadeedii iyo magaaladnimadeediba ma qurux badna sida ay hadda tahay inaan ka shaqayno u hagaajinno wadooyin la baxno suuqad samayno meherado qurux badan oo bilicna laga furo jardiinooyinkii ay caadada u ahaa lagu soo cesho ayaa dawladdu ku hawlan tahay agaasimaha hay-adda wadooyinka Puntland Maxamuud Cabdinuur Aadan Dalab ayaa waxa uu bulshada Gaalkacyo ugu baaqay in ay ogaadaan inay muhiim tahay qurxinta magaalada iyo la wareegida guryaha dawladdii dhexe dalka Soomaaliya maadaama deegaanada Puntland dawladda ka jirta guryahaasi ay mas'uul ka tahay dadkan aan uga golleenahay inay bulicdii magaalada dib ugu soo noolayno dhulka sharci darrada ah oo dooynuhu ay dhisteenna lagu celiyo gacanta dawladda si dantii ummadda loo fuliyo saaka oo ay bishu tahay 22-ka bisha ogost waxaa si toosa noogu bilowday dumintii 90-tii guryihii dawladda hantida hantida dawladda ah waxaan u mahadcelinaynaa sida maayor ku sheegayba dadkii sida voluntariga ah iska ah u qabsannimada ah furayaashii ku soo wareejiyey maamulkii iyo guddigii arrintaa gacanta ku hayay meelaha la dumiyey ayaa waxa iskugu jiraan xiriyo dawladeed guryo iyo meherado dadku ay ka hor dhiseen xarumaha dawladda waxaana guryahaasi maanta la burburiyey ay gaarayaan 500 oo mitir oo isku wareega waxaana jira weli inay dhiman yihiin qaar ka mid ah xarumaha dawladda oo ay weli qaar ka mid ah bulshada Gaalkacyo ay degan yihiin oo weli aysan banayn Shiina Cabdi Axmed Somali Cable TV Gaalkacyo jariyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Ohio ee waddanka Mareykanka ayaa waxa ay ku qabteen halkaasi xaflad ballaaran oo ku soo dhaweynayaan dhismaha dawlad goboleedka Galmudug wariyaha Soomaali Cable uga soo warrama waqooyiga America Siyaad Saciid Saalax ayaa warkan halka inooga soo diray Moogtahay Galmudugay Galmudugay Moogtahay Galmudugay inad geesi caano garashadu ku dheertiyo gadhwadeena leedahay jaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Columbus ee gobolka Ohio ayaa isugu yimid kulan aad u ballaaran oo ay ku taageerayeen maamul goboleedka cusub ee Galmudug xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxay u dhacday sidatan ajendaha ama barnaamijka shirka waa
سودوينتا دولة جولاتكا جلمدوغ ستيت اوف صوماليا مركا إلهي وحن كرجينينا عبد الكريم قولت إنو كدقوا قوة سياسية رهنو إن شاء الله تعالى صوماليا اسكو كان والسلام عليكم ورحمة الله وحان أمها العلية مرلبات كوحاها فنكة أو تربضن عاوة أن واتوك له الكريم با. إذا عدها تراها فرها بدن وضياشة نقلصو غيب قلي وما سنتهين حفلة دانو جدد دو حواي تاغيري دا آن تاغيري نو ما ملكا لو سميي قبل دا دحا قلم دو تانتيو سولو هذا waxaan in kaga mahadcelinayaa sidii walaalkaygii hore idin kaga mahadceliyay ka qaybgalka aad ka soo qayb gasheen munaasabadan lagu taageerayo dowlad goboleedka galmudug ee Soomaaliya sanahay in aan dadka Soomaalida ah isku laynin xuduudaan dawladda u sheegan jiray dhul Soomaaliyeed baan iga maqnaan jiray in aan anagu xuduud doonayna aan jirin oo been ah ana isku laynin anagu dadkii ilmaabtiyaasha iyo ilmaadeerada iyo walaalaha iyo seediyaasha isu ah oo wada nool in aan la isku laynin horta meesha waxaan u nimid taageerada galmudug maamulkaas la sameeyay oo muxuu ahaay galmudug la yiraahdaan meeshaan u nimid waxaan rabnaa inaan ku kaabno waxaa maanta si rasmi ah uga furmay masjidka abubakar asadiiq islaamic center ee magaalada minneapolis shirki 14-aad ee golaha imaamiyada waqooyiga america waxaa arintan la socday isla markaana munaasabadaasi ka qayb galay maxamuud duryadeen oo warbixintan magaalada minneapolis inooga soo diray shirkan ayaa si rasmi ah waxa uga furmay masaajidka weyn ee Abubakar Siddiq Islamic Center ee magaalada Minneapolis oo horeyntina waxaa lagu soo dhaweeyay Sheikh Yusuf Adam oo kelmad kooban kuna aadan taariikhda dacwadan ka soo jeediyay goobta Ikhwani fillah uhayyikum bi tahiyati al-Islam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxaan filayaa marka la yiraahdo taariikhdii dacwada laga sheekeyo waqti dheer bay u baahan tahay iga kulli waxaan rajaynayaa sidaan u fadhi iskoogeyn inaan waxooga uun mataqaanaa muujiza dacwadeennu sidii ku soo bilaabantay iyo waxoogaaga in mataqaanaa dhibaatooyinkii ay la kulantay waxooga aan ka yar sheekeyo marka kadibna waxaan isku dayayaa bal inaan ka sheekeyo juhuudu salaf as-salih fi ad-da'wati ila Allah وهديا تعيش هنا عن كلمة دا يدو عربي أهانا يدين سو قدوية وح عربي لو فسيري يمريلي لما أنتي إن مركة هورة الدعوة دي إنو دعوة دي معناها ودك الصومالي دا كبلا متغانا وإن إمانت مريه هذا قرنا إنو أما صحوة دا إمكا إنو إنو كتير نو إن مريه هذا قرنا إنو متغانا سيدي كبلا بنتي يعني وحوغا كسو قاضية yadi laga soo qaado rag waxay la tii halka fadhiya rag badan baa hunta ayga boosi waroon ama ilo oga laakiin uu hadii xagga daada la yiraahdo han filay rag meesha fadhiyana ugu daaweynaa ma malinay min hadii naaxiya
ايه معرته هذه الشير شيكه ولا ما انت قفك وين بيكون في عنتي انفرت لو فيقه سيده لا سعوتان دعوه ودك الصوماليده ان بلوغيدي هره هدي لهو واتي اوغيدو ودكين ما تقن دد مسلم عيين ما هين وحن فيليا سيده لا شيغيو وقتي او نبغ نولا بعد مودا سيده ايغو ددكو شيغان عليه الصلاة والسلام إن أي متخانة منطقة ذي دعوة السبق هذه حي لي مركل ليها بلاد الحبشة مركل إلى هذا وحن في ليا ودن كاسو مالد دكنت هاي السودان يا أنت أصلاً مقع عسا وذا لهان شرين فونتي مسا مارسوتا مسا جدة ذا مجلس كاميرا فونتي حرير ككده حيو وحي أيقنا السودو كلا كفر أحسيهين إن السود ويان ولا الله ضد كلا أهل كايمد عمل كان الله وضوضه أمارة نوال بقيب كججره وبدوين وحو أبا هيا هاي إن الله إسكوار إستو وحا الله إسكوار ديو قلوال بميل بي كلي دتا ميلانا ويكوفي عانتا هاي لغو كالفايد إستو رونتي أبو بكر هدان هاي وحان كفر أحسان هاي مروال بينا نوتي مادان مؤتمرات كان أغلصة قيب كشان مؤتمر كانو كالانا آن شرف بينوتا هاي إن أن ماركتي ماركتي أن قبنا ولا لذا كلام الساس أيان أصول ويننا هنتي صار لوضع الساعتان ودن كان كنمت يوم ماركتي ماشان جوجنا فرق وين باود حيو ودن كان كنمت إما شهر السوء ماذا إيه هذا إما شهر السوء ماننا ويكل الدويهن أنا وحن السوء ماننا ون رابط ما نقدر حيو رابط كأه إسلام ضد مسلمين إله درتي سكحريرية لا للغابلية ولا للاشتراكية ولا للوطن وحاكلي رابط كسكا يحرى يؤوي هاي الإسلام أفكار تخلدن إيو قلوع ديمينا واغاس بأد مود الصومالي دينو كوب اللوضي حقيقة تكفير كنا هالكاسو كسيب اللوضي شعب القادرنا سفضا ضدك قبل حجر كيسا إيا السحيتان كيسا أما هن نقض حاكم وانك مسؤولك أما هن نقض محكوم وهن نقض شعبك وليكي كمرنح به سفضي سمرك الله بطو ضدك ناوحو انتا كعيلنا يتطرفك على الإفراد والتفريد لبدا الشيخ بن السيدة سيد دعوذوذو أي ثمار حقيقة تنقية لتي يمرو وحن خصوص الشيخ ودي تاريخ دي سيموس وذي الشيخين لكن سفر ليرو شيخ يوسف آذان إيش عبد القادر لبضو ضب إيغو وستق أفريكا بوهابا فيليا زامبيا متمس جامع نيجر أي لبضو الشيخ جوغين مركا هالكا إيغو جيغبو مدحويني وضن كسياد برريق موتغي مركا هالكا سي وكسر مارك تبنت قوض هذلين ودن كيني بايدين باهم بولي اكالايا مركو عركي وحي كوضان ميل كالي خنتي شيخ وين يمادين لبضا الشيخ وحبضان بينا كاقبتين دعاة علماء إيا إماميادا قولها إماميادا وقويقة أمريكا إيا إساقك ليميد قبلة كالدوان إدالكاني مرايكانكا قولها إماميادا إيا كاكوبان إلا إيا دور إيا لباتن مساجد إيا مراكيس شركان قولها إماميادا إياس عندونا مدى سدح بريه وانا شركي أفري طبناد محمود دوليدين سومالي كايبل مينيابلس مينيساورا واروحي عالم كنغسو غاري ودكي إماني يحرون تدحية تلفيشيك سومالي كايبل داود يال وانك انتا وحا يدينسو قدبين يانيقو حسن الشيخ أحمد عبده تانيكو لانتدن بسيدا إيو نبت قليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته